waxa garoonka diyaaradaha ee Gradual si heer sare ah loogu soo dhaweeyay mudane Khadar Maxamed Colaad oo ka mid ah qurbajoogta dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya isla markaana ka yimid dalka Mareykanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya wariyaha Maxamed Axmed Cumar. Kadib markii ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya qaadatay siyaasado furfuran isla markaasna ay dadaal xoogan u gashay sidii qurbajoogta deegaanka loogu soo xiri lahaa deegaankooda, ayaa waxaa si aan kala go'ol ahayn gudaha deegaanka ugu soo qulqulayay muddooyinkii ugu dambeysay qurbajoogta deegaanka u dhalatay ee ka imaanaysa daafaha caalamka. Haddaba waxaa gagayda diyaaradaha ee Gradual Airport ee magaalada Jigjiga si heer sare ah loogu soo dhaweeyay mudane Khadar Maxamed Colaad oo ah qurbajoogta deegaanka oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa dalkaasi Mareykanka, isla markaasna ah gudoomiyaha hay'adda xoojinta dhalinyarada iyo ardayda laanteeda Waqooyiga Amerika oo ah hay'ad ku hawlan hawlaha wacyigelinta dhalinyarada, isla markaasna xafiisyo kala duwan ku kala leh daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba. Waxaana soo dhaweyntiisii ka soo qayb galay fanaaniinta deegaanka oo ay ka mid ahaayeen Axmed Daahir, Xaaji Maxamed Dalmar, Nuur Carraale iyo Cali Dhaanto iyo qaar ka mid ah xubnaha hay'adda laanteeda magaalada Jigjiga. Haddaba intaasi kadib, mudane Khadar Maxamed Colaad oo warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey dareenkiisa farxadeed, isla markaasna qurbajoogta kale ee deegaanka ka maqan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashiga ee deegaanka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii soo dhaweysay mas-uuliyiinta iyo maaragtay fanaaniintii dowlad deegaanka Soomaalida oon qofna ka maqnayn, sidoo kale shacabweynaha reer Jigjiga dhammaantood iyo ururka dhallinyarada DYC oo hawshan soo qabanqaabiyey. Qurbajoogta aanu ka wada nimid Mareykanka iyaguna waddanka sii joogay, aad baan runtii maanta u faraxsanahay, shucuurteedan ma soo koobi karo. Runtii waxaan ku oran lahaa inay waddankooda ay ku soo noqdaan, soo maalgashadaan, kana faa'iidaystaan fursadaha maalgashi. Isku soo wada duuba ujeeddada imaatinka qurbajoogan ayaa waxay tahay shirweyne ay hay'adda xoojinta dhallinyarada iyo ardaydu ay 23-ka Diseembar ee sanadan aynu ku jirnay ku yeelanayso magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaaliya. Wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay casho sharaf u samaysay mas-uuliyiinta ururka xoojinta iyo kor u qaadidda ardayda iyo dhallinyarada deegaanka Soomaalida ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano DYSA. Xafladdaasina waxay ka qabsoontay magaalada Jigjiga. casho sharaftani ay soo agaasintay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay ahayd mid lagu maamuusay isla markaasina loogu hambalyeynayay ururka xoojinta iyo kor u qaadidda aqoonta dhallinta iyo ardayda deegaanka Soomaalida ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano DYSE. munaasabadani casho sharafta ah oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta ururkani xoojinta iyo kor u qaadidda ardayda iyo dhallinta deegaanka Soomaalida, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kale oo lagu maamusay munaasabadani. Ugu horreyntii ayaa munaasabadani casho sharafta loogu sameynayay ururkani DYSE ee ka yimid waddanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota, ayaa waxaa furitaankii ka hadlay maarayaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar. waxaana uu sheegay maarayaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida in abaabulka dhallinyaradani iyo weliba ururkani DYS ay ka wadaan waddankaasi Mareykanka ay muujinayso wadaniyadda ay u hayaan dalkooda. dhallinyaradan oo ah run ahaantii dhallinyaro wadaniina marka laga eego ficilkooda, waxaan arkaynay muddooyinkii ugu dambeysay iyagoo ku soo noqnoqonaya deegaanka Soomaalida. waxaa kaloon arkaynay muddooyinkii ugu dambeysay iyagoo shirar kala duwan ka qabanaya ama abaabulaya qurbajoogta deegaanka Soomaalida ku dhalatay ee ku dhaqan waddanka Mareykanka. taasi marka waxay inoo muujinaysaa haddii aan nahay bulshada deegaanka Soomaalida sida dhallinyaradaas ay uga go'an tahay in ay garab istaagaan xukuumadda iyo bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee iyagu u guntaday siday uga guulaysan lahaayeen cadowgooda koowaad oo ah saboolnimada.
مدن عبدولي حاج محمد دلمر ما رياه وكالد ورباهين تدولد ديغان كالصومالي ده او هذي الكساسي وطاه ايا وحا او تلمامي ان ارور كان الدي واي اس اي يولي با دلنتان اسكو هوليسا سيدي اي كور او قادي لهايين اسلامر كاسين ايو حوچين لهايين دلنتا يا ارديد ديغان كا اي قربو يهين اسلامر كاسين اي تاغيريسو استراتيجة ده حكومة ده اكو ادن ترتري ده جهلي اي صبول لماذا وحيالها اوغو مهيم سن حكومة ديغان كالصومالي ده ay ka shaqeyso sidii bulshada deegaanka Soomaalida dhamaan ku dhaqan ay u noqon lahaayeen kuwa wax qora waxna akhriya isla markaana wax bartay marka dhalinyarada waxaan oran karaa maadaama sida magacooda ka muuqatay ay yihiin dhalinyaro iyagu ka shaqeeya sidii loo kubcin lahaa ardayda ama dhalinyarada aan deegaanka Soomaalida u dhalatay halka waxa inooga muuqata in ay garab u yihiin istaraatiijiyadii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya shacab iyo xukuumadba ay ku dadaalayeen oo ah in jahliga laga baxo sidaas darteed dhalinyaradani waa kuwa garab inoo ah isla markaana aan inagu taageeraya sidii aan u gaar lahayn yoolkeena aan higsanayno oo ah in jahliga laga baxo isla markaana laga qalin jabiyo مريه هيا او دنبينتي وحاو تلمامي ان مناسبة داني عاش شرفتا سوابتا اي وكالد او سميسي ورر كان الدي واي اس اي اي تهي دادا لدا ايو موچين ايان ديگان كودا ايو لبا سيدا ايو غرب تاگين هين شعبكا ايو حكومة دا ديگان كا وا سوابتا دابات اللي يردن اي نو سور دوين انو اي نو شرفن انو اي نو ماموس انو وحاو ايان دانيار بالي رفعل لان بلو عذابا مرها ديد اللي يردن kol kale mareekanka joogen darteen raxmaha iyo wax kasta oo intay ugu dulqaataan ay dadkii abaabulayaan qurba joogta halka ku dhaqna ay ku leeyeen dalkiina maal gashada dalkiina taga dalkay ku soo noqnoqonayaan si ay wax uga qabsadaan ama wax noogu soo kordhiyaan jacaylka ay noo qabaan bay muujinaysaa marka inagu waxa loo baahan yahay jacaylkeen aan u qabno in aan u soo bandhigi karno ama xaflad aan u qabano ama wax kale aan u sameyno mudane khadar maxamed colaad oo ku magacdheer roble oo ah gudoomiyaha ururkani xoojinta iyo kor u qaadida aqoonta dhalinyarada iyo ardayda deegaanka Soomaalida ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan DYSE oo ka yimid waddankaasi Mareykanka ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadani waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay casho sharaftan loo sameeyay ururkiisa iyo waliba marti sharafta kale isla markaasina uu dareemayo shucuur aan la soo koobi karin maadaama uu muddo badan qurbaha ku sugnaa waxaan dareemayaa shucuur aan soo koobi karin iyo farxad waayo waxaanu ka nimid wadan shisheeye maantana waxaan ku sugannahay dhulkii iyo dalkii aanu u dhalanay waxaan mudnaanta koobaad iska leh dadka ayaa dhulka wax ka dhiga sidoo kale waxaa iyaduna mudnaanta labaad iska leh xukuumadda iyo xisbiga dimuqraadiga dowladdeenka Soomaalida Ethiopia oo ah midka sababay in aan deegaankana ku soo laabano idinkuna sidan quruxda badan aad noo maamustaan haddii aysan jirin taasi marna meen halkan isugu nimaadneen waxaa kaloo nu mahadcelinayaa qaybaha ammaanka dowladdeenka Soomaaliya Ethiopia oo iyaguna sabab u ah inaan caawo hoteelkan quruxda badan ku caawisno la'aantood meenan halkan isugu nimaadneen I would like to thank ciidanka Liu Police gudoomiyaha ururka DYSE mudane khadar maxamed colaad ayaa waxa uu sheegay in ururkoodu aanu marnaba ka caajisi doonin dadaalada barbilowga ah ayna ka mira dhalin doonaan isla markaasina ay garab istaagi doonaan dadaalada xukuumadda ay ugu jirto sidii dhalinta loo kobcin lahaa kor loogu qaadi lahaa aqoontooda ururkuna uu ku dadaali doono dadaaladaasi xukuumaddu ay wado annagana haddii aan nahay dhalinyarada dowladdeenka Soomaaliya Itoobiya ku nool qurbaha waan garab taagannahay xisbiga waan garab taagannahay xukuumadda waan garab taagannahay shacabkayga sidoo kale dhalinyarada deegaanka u dhalatay ee qurbaha ku nool waxaan kula dardaarmayaa inay sidan oo kale waddankooda ugu soo laabtaan inay iyagu faa'iido u keenaan haddii qof walba oo deegaankeena u dhashay uu ku soo laabto doorkii kaga aadanaana uu deegaankiisa ka qaato waxaan filayaa intani in ka badanba inaynu ka faa'iideysanayno dhalinyarada deegaanka ee ku nool qurbaha waxaan leeyahay deegaankiina ku soo laabta dadkiina iyo dalkiina iyo xukuumadiina kale ee garab istaaga annagana waxaan ballan qaadaynaa halkaas inaan ka sii wadayno inaannu garab taagnaanayno in aanu ka mira dhalinayno haykalka
يقرشيوغو ودقان ورقو حوشين تيدان يدى دولديان كسومالي إثيوبيا آذي أدبان دي سلاميا وحان قبقبذي يقنان نتكوم هذا اللي ياسودو كالمرلوات وكالة دا ورباهين تدولديان كسومالي دي إثيوبيا إيو صاحيب كي دومبي أو آه نين قربتشوغ أه ورنتي آذي آد مارت أغاية لسودو سوغن نوغسو دوي ديغانك إيادا ماان دان يردى كسو قيب غشي بلان تيانو إن شاء الله واشاقوين إيو إني نكامر دالينو قرشيوغينا دانيرت دول ديانك سومالي ثوبنا عن نغضان ميد عالم كو كود يضو لنا عوال بادو لاير يضو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروا فردو سمتان وأهكو حقينك حفيزك مامولك دولد ديانك سومالي دا ويضونا كسو قيبك شي مناسبة دان عشا شرفتا ايا وحا اي اوهم بالييسي ورركاني دي واي اس اي سيدا او اقرب تاقن يهي استراتيجية دا حكومة دا ايكو ادن لدقالن كتشهليغ يسابون لماذا وحانا اي كولاد دردارن تي ورركاني دي واي اس اي ان دادال كودا اي كوكوب عينيان قراد كودا اقوني دان يرادا ايو ارديدا ديغانكا اي هالكاسي كاسي ودان مناسبة داني عشا شرفتا او اي كسو قيب غلين قار كاميدا سحفيين تا ديغانكا سوماليدا ايو قربجوغو دالتي دولادا ديغانكا سوماليدا او ايغونا كهاللي مناسبة داني ايا اوهم بليييي اروركا دي واي اس اي ايو ولدبا اررادا كاليه اي دادالاد اوغو جيرا سيدي كورلوغو قادل ها دادالاد حكومات اوغو جيرتو لدقالنكا صبول لماذا يجه لغا اوغو دنبينتي مناسبة داني او كسو اف ميرانتي چوي آد اوان اكسن ايا قار كميدا فنانين تاو رشي دولد ديگان كسو مالي دا اي كسو قيب غلين مناسبة داني عشا شرفتا وحا اي هالكاسي كسو بندگين هيسو يولي باد دان توين ايوغو تلق غلين ارركاني دي واي اس اي ايو مرتي شرفتي كسو قيب غشي kulanta habboon oo wanaagsan dhamaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba aad ku sugan tihiin markala iyo barnaamijkii martida toddobaadka ku soo dhawaada iyadoo xilligan oo kale aad uga barateen inaad si toos ah uga dheehataan ESTV barnaamijkan martida toddobaadka ayaa waxa uu yahay barnaamij aan hadba ku marti qaadno qaybaha kala duwan ee bulshada u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida kuwa waxtarka u leh iyo kuwa tusaalaha ku dayashada mudan leh أقول يهنا ذا علماء الدين كهؤلاء يدلن يرى ذا عد كسب برنامج كني وأوفر يهاي تطبات كني برنامج كم مرتدى تطبات كوحى يقوم مرتيا إسلام مركزنا إجا أقول هذا إن المركز ورئيس الله يشوا مدن خضر محمد علاد أو كم قدر روبلة أو إسقوا دلن يرى ذا ودلت دولة الدجان كصومالي ذا إكونول عرقاسي مريكان كأهنا قدوميها أورك حوتشنتا دلن يرى ذا يا أرضي ذا دجان كصومالي ذا جوبل بأيكوسوين يهين sidoo kale garabkay madig waxa fadhiya oo aan wareysi kala yelanaya barnaamijkan martida toddobaadka oo isaguna iga ogolaaday mudane Cabdisalaan Arab Khuriye oo isaguna ah afayeenka ururkan xoojinta dhalinyarada iyo ardayda deegaanka Soomaalida Ethiopia
مدن ايال آد بان ادكوكو مهد علنية وريسيقان ادكا وقلاتين وحن شعلا ايقو هرين انان ادكو سودو اي اس تي في سؤاش ايقو هريسانا ان خضر محمد عواسيو ان وحن شعلا انتا كو هريسا خضر ان كوبان انان ادكا سيو خضر مددي اكونو لاودن كام رايكن كا وحاو كامي ده هادلان يرادا ديگان كودا marka ay ka tagtay qurbaha tagtay dadkii wax way sida khaldan ama fikirka khaldan aaminsana wax weeyaan maskaxdiisa marka ku shubay in deegaankan uu yahay deegan gacanta ugu jira gumeysi taasina khadar ay ku beertay inuu marka uu u qalbi dabco qolyahaasi fikirka khaldan isbeddeladi iyo wax weeyaan horumaradii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalida uu ku hana qaaday خضر waxaa dib maskaxdiisa ay ugu soo noqotay in uu lahaansho u yeesho deegaankiisa waxaana khadar muddooyinkii ugu dambeeyay ee isbeddelka nololeed ee maskaxeed ku yimid waxa uu sameeyay isbeddel badan waatan hadda uu noqday gudoomiyaha ururka xoojinta dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ethiopia ku soo noqonoqoshadiisa deegaankan waa ay badatay bal khadar hordhacaasi kasoo waxaan jeclahay bal adiga inaad dadka isbarto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن محمد صومالي يبهد إي إس تي في يعديك بأدي أدبان إنكم أدعين إياه إن بدن مرتين إينا نصر فريسان دونو إنتا كد بساط شاكتي وحاج فكرة ديه خلدنا دانيارتا إيو قربة شوكتا دولة ديغان صومالي دي توب يودا لطي أي كامل مستنعين ديغان كودا وحاب بدلي دي عرشادي يسبدل كي أي حكومة دو ay ma aragtay u guntay in dalkooda iyo dadkoodaba ay fahansiyaan fikradahaas ee xunxun ee dadka qurbo joogta ah ee lagu maaweeliyo inaysan waxba ka jirin waxay tuseen itus oo itaabsi oo ay ka mid tahay socdaaladii ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane Cabdi Maxamuud Umar uu ku tagay dhamaan dacallada adduunka sidoo kale uu ku soo maray goobihii sagaalka gobol ee deegaanka koobnaa oo ayna mari jirin xukuumadihii hadda ka horeeyay xukuumadii hadda ka horeeyay oo ku kalifay in dadka fikradaha ah oo dadka aaminsiga qurbaha ku joogay inay u sahasho inay dadkii ay ma aragtay wax qabad la'aanta iyo horumar la'aanta ay deegaan ku horseedayaan in fikrad khaldan ay dadku aaminaan midaas kadib ayay igu dhalatay markaan arkay isbeddelkii ESTV hadda waa u jeedaa oo dhamaan dacallada adduunka laga daawado madaxweynuhu uu nagu soo booqday Mareykanka iyo meel walba ayaa waxaan go'aansaday inaan deegaankayga dib ugu soo laabto horumarka iyo nabadgelyada ka jirtana ee ka hana qaadina aan ma aragtay dhinac ka noqdo markaan imid waxaan ballan qaaday inaan ma aragtay fikradeedii hore aan iska bedelay horena u wadi doono midii ayaan markaan Mareykanka ku laabtay ku bilaabay haddana waa u jeedaa ururka xoogga iyo dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaan mas'uul ma aragtay xiriiriye caalami aan u ahay marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta aad baan kugu mahadcelinayaa waa yahay khadar oo aad baad u mahadsantahay Cabdisalaan oo garabkayga midib fadhiya Cabdisalaan sidoo kale isna waxa uu ka mid yahay dhalinyarada in badan u taagnayd waxa weeyaan horumarka iyo deegaanka uu ka hana qaaday isagoo Mareykanka joogana uu ahaa dhalinyarada u ololeysa sida mar aan wada sheekaysanaynay Cabdisalaan iyo Khadar ba ii sheegeen xilligii xitaa Khadar waxa weeyaan fikirka khaldan waa aaminsanaa Cabdisalaan iyo asxaabtiisa waxay ahaayeen dhalinyarada Roble garab taagnaa in ay u bilaabmiyaan isbeddelada ka jira deegaanka bal Cabdisalaan adiguna inkastoo adigu waayahay iyo isbeddelada ka jira deegaanka aad ka warhaysay xaaladihii Mareykanka idinka soo maray dadkii fikirka khaldanaa aaminsanaa iyo sidaad ula tacaasheen bal adiguna بسم الله الرحمن الرحيم ان وحيابو بدن بانو متقناي كولا تعالي ان تاسوي اهيد انانو ديو كميدا اما دلنيره كميدا انو متقناي اسكا ويدينو سؤالو ديبيت ان سيدا مودن خضر اسغا او نو اوغولاداي ماركو خيلغا فكرده خلدن و هيستاي انو نو سو استاغو او نو سؤال اس ويدينو تاسو دي يعني عالميا اما la dhihi karo waa qof wax garada asagoo fikrad aaminsan inuu bal fikrad kale ma taqaanay indhayn karo yani waxaan dhihi karaa waa shakhsigii koobaad ee ma taqaanay fikriyan aan anigu run ahaantii aan aad uga helo exchange-ga markaan is weydiino debate ka sameyno waxyaabaha khaldan iyo waxyaabaha saxsan ba yani nin nala qaadanahayo oo dhalinyaro oo furfuran iyo noqday ma hadana waxa iska leh kulli ilaahay waa iska leh anagu waxaanu dhibaato la sameeyay inay waxay ahayd
فكرته دتك خلدن أي آمن سنين وحن وحوق بنيني أما رمينا وحوت الرؤن وحويا شعب وينها DDS ميل والبويتشوغان تاسويت هاي إن نقرب استأجنو ما دام أننا جينا دد دياس برا عنا هاي ودي وحى ونا جا إن نكشق إنه أين فرنت هاي إن أنا جا وحى أد نوح وشي مركي وي ما دي مدحوينه إن عبد محمد عمر كم رايكن كا سؤالي إن ودي نسد في عنا إنه وش وابي سدي ما تقعنا أي ميديا هاي إذا نلوسمي محمد الصومالي كانوا كا قيب قاتي een yaano itusu itabsi sida loo abuurey oo taaso media mirina meel walba yaani meel walba loo istaagay iyadoo dadkii fikradda khaldanaa aaminsanaad ee intii waxyeelada geysanayeen loo sameeyay ciidanka gaarka ah ee Liyu Police oo iyagana runtii deegaanka wax weyn ka bedelay een waxaan dhihi karaa Liyu Police ka media madaxweynaha Cabdi Maxamed Umar iyo dhamaan intii wanaaga ka shaqeysayba horumar weyn oo de aqli gal ayay taqaanay noo sameeyeen waana waxaanu hadana aad ugu faraxsanahay aad aragtaan diaspora ha maalin walba hadda soo qulqulahay yaani 4 sano ay u dambeysay sida ay u imanahayaan iyo sida ay dawladda xiriirka ula leeyihiin iyo sida ay soo abaabulahayaan iyo sida ay dama taqaanay ama maalgashi ha noqoto ama waxtar kale ba han noqotee ay diyaar u leeyihiin dawlad deegaankooda waana mid aan anigu run ahaantii aad ugu faraxsanahay dadku inuu deesaa isu dhexgalo haddana kulli waxaan ku sii talinayaa inta iyo in ka badanba in la sii sameeyo fikrado aad u wanaagsan in la sii abuuro khadar markii uu soo laabtay dhaqso fikrado fara badan buu curiyay taageero iyo garab istaagna annaguna ma taqaanay ugu deeqnay haddana aanu diyaar u la sinahay sida uu sameeyay days oo kale yaani ma taqaanay ardayda in la xoojiyo loo sameeyo waa wax dee ma taqaanay dee aad wanaagsan tiyo markaaba dee daafaha dunida laga sameeyay ururo kala duwan macala jigjigidan laga sameeyay dee dhalinyaro welibana markii aan hadaan ugaan aad markaan imid aan run ahaantii aad uga helay oo aad u firfircoon yacni dee waa wanaaga ka yimaaday dhibayd la sameeyo taana waa waxaan aan kulli run ahaantii aad ugu faraxsanahay yahay Cabdisalaam Carab aad baad u mahadsantahay waxaan kugu soo noqonayaa khadarow laba waayo ayaan Mareykanka iyo deegaanka Soomaalida uga soo joogtay Mareykanka waxaad uga soo joogtay xilli aad fikir khaldaneed aad aaminsanayd iyo xilli aad maanta aad hormuud u tahay dhalinyarada ugu jirta sidii waxa weeyaan dadka deegaanka u dhashay qurbaha jooga isbeddel ay u sameyn lahaayeen kuwa gudaha joogana markaasi waxa weeyaan aqoonta iyo cilmiga aad qurbaha ku haysaan aad ugu soo celin lahaydeen deegaanka oo aad xilliga aad ka tagtay oo la dareemi karo inuu markaa xilligaasi uu ahaa isbeddelkiisa inuu yar yahay ayaad ku soo noqotay isbeddel ballaaran isagoo ka jira maanta bulshadii Mareykanka joogtay isbeddelka ku yimid iyo kan deegaanka ku yimid labada markaa isbarbar dhigta ka war runtii maxamed aad baad u mahadsan tahay waa su'aal muhiim ah waqtigaan wadanka aan joogay waxaan dhigan jiray high school kan tigtiga senior and preparatory school
runtii deegaanka dhan halkaa high school baa ku yaalay. Maantana magaalada Jigjiga kaliya waxaa dhigata 62,000 oo arday oo high school maaragtay students ah. Cadceed soo baxay sacaba laguma qarin karo ayay Soomaalidu ku maamahdaa. Waxay ku cadeynaysaa isbeddelka iyo horumarka maaragtay la gaaray. Runtii isbeddelka halkan wuxuu sababay in qurbaha iyo Mareykankuna ay isbeddelaan. Maanta taageerada dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya oo ah midka isbeddelkan sabab u ah ka dambeeyay nabadgelyada maaragtay ciidanka Liboliska aasaaskiisa maaragtay horusocodka iyo xoojinta waxbarashada caafimaadka wadooyinka iyo miidiyihii oo aynu maanta nahay dadka afka Soomaaliga ugu hal dadka ugu horreeya xagga miidiyaha waxay kaliftay inuu isbeddel weyn ku yimaado dadka qurbaha joogay sida aad kala socotay taageerada hadda u dambeysay shirkii aan ku qabannay Minnesota ku garab istaagayna xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya oo ay kasoo qayb gashay ka badan 2,000 oo ruux ilaa ay 1,000 ruuxna dibadda laga celiyey middaas oo hadda ka hor aan jirin marka waxaan dhigi karaa isbeddelkan halkan ku yimid iyo wixii markii hore ee deegaanka joogay aan joogay runtii in 4 sano isbeddel intan leeg uu ku dhaco waa wax caalamka ku noqonaysa filan waa waliba Afrika markii la dhaho waxaynu nahay East Africa gobolka kaliya ee 4 sano isbeddel intan leeg uu ku dhacay haday noqoto adeega bulshada haday noqoto saxaafada haday noqoto nabadgelyada maanta u jeeda caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dabaq kamid ayaynu saarnahay maaragtay quruxda iyo qiimaha ee ka muuqdana waa u jeeda marka hadii hoggaan daacad ah oo suuban oo dadka iyo deegaanka u adeega la helo waxa imanaysa quruxdan marka aad baan ugu mahadcelinayaa xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo haykalka u haya maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kale Maxamed Rashiid oo ah gudoomiyaha xisbiga iyo dhammaan golaha kabineetka ee ka go'naanshaha keenay in isbeddelka inta la eeg ay dalkooda iyo dadkooda u keenaan waana mid ay taariikhdu xusayso sidoo kale Mareykanka iyo Jigjiga maanta waa isku mid dhinac walbaba haddaad maaragtay aad aragto waxaana keenay isbeddelka halkan ka yimid waa yahay roble aad baad u mahadsan tahay Cabdi Salaan muddo badan ayaad waxa weeyaan qurbaha ku qaadatay waayahaaga waxa weey qof deegaankiisa iyo dalka uu u dhashay ka maqan qurba uga maqan hurdada uu ladayay nolosha uu qaadanayo way iska adag tahay muddadii aad ku noolayd qurbaha Mareykanka ha u badnaatee iyo maanta oo Jigjiga meel ka mid aad ka fadhido nolosha aad dareemayso marka la isbarbar dhigo run ahaantii labada nololood markii la isbarbar dhigo yacnii maanta waxaan ahay nin jooga meeshii u dhashay qof wadini haddee markaa tahayna maxamedow dee run ahaantii waa dareemi kartaa yacni meeshii aad u dhalatay markaa timaado ama aad seexato ama aad ku bulshayso ama mataqaanaaye dee dadkaagiiba aad u timaado yacni dee way ka duwan tahay dee markaad qurbaha joogto markaad ajnabi iska dhex joogteed u badateed la shaqaynayso mar walba dee waxaa ka farax wanaagsan markaan anigu run ahaantii deegaanka imaado dadkaygii iyo dalkaygii aanu imaado yacni waa wax aad iyo aad ii farax geliya waxaan dhihi karaa hurdada aan seexdo markii aan imid deegaankeenna ma seexan jirin markaan xagga joogo yacni ama hawo ha ahaato ama dhan walbaba ha ahaatee yacni run ahaantii tanan anigu aad ugaga farax badanahay
ويهي رنانتي وحاتين دليرو تصال الله سوق هذا كروحان إذا كعسومي برنامجك إن مرتي تضباطك وين دليرة ذا ديجان كور دلتهي أيدن كنت تصال قاتان أو أيدن كنت أيضا وحقبت كينان يو جرب استاج وحويات جرب تاجنتين هرمركا ديجانكا إن خذ الرب لو إن أورور كان DYSE ليده هذا أياد أساس تين إذا كور دلني يرد ين عبد السلام يو دلني يرد كوميدو ذي أورور كان أتكمتين أورور كان محيدن كور دليه محوس أتاجن يهاي إن أدب ما سنت محمد إن رنتي عرفت حكومة مع هذا كل زمان لها رجال سنة ذول بو حولي يهاي إن ضد ديجانك يضل كوضا بدي مركع يضع زمن كأي كتيران وحقبتها كدي مركع إنه أرجني إسبدل كي يو هرمركي كهر جل ديجان كنا أنا جونا عن ديجان كقصو لعبتي بشي لبعض سنة كان ده حديثة أو سنة كانوا ينقلون سمركي لبعض صار لعبتي وحد قصو لعبت وضن كقرب تشوك أدو فربذن مركع وحاء إيمو قتئين وحقا أي دنيار تدل ديجان كسمالة قربها كنول يكو جذها تشوك أي أبهين إسكو حد marka maadaama oo doorki dhalinyarta uu ma aragtay ka maqnaa inaan buuxino doorki dhalinyarta oo noqono ururka xoojinta ardayda iyo dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo afka qalaadna lagu yiraahdo DDSI Youth Students Empowerment oo aanu markii aan laabtay aanu ka sameeyne meelo aad iyo aad u farabadan taageero farabadan aanu ma aragtay oo horumarka iyo nabadgelyada taageersan aanu qurbaha ka sameeyney waxaan ka sameeyney wadanka Mareykanka laamiisa goboladiisa kala duwan Canada oo kale branch baan ku leenahay Australia aan ka sameeyney Europe baan ka sameeyney midaas oo nagu kaliftay inaan hadana deegaanka ku soo laabano oo nu ku qabano shir weyn wada tashi anaga ah iyo dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia kana ma aragtay waanino waxyaalaha fikradaha xunxun ma aragtay ka hor imanaya deegaanka sida fikradaha hadda soo badanayo oo deegaankeenu waa meel aad iyo aad u fiican runtii in loo soo tahriibo mooyeen in laga tahriibo maanta ma aha inaan dhalinyarada iyo ardayda ka waanino in fikradaha xunxun maartu isku horistaagaan sidoo kale in ay haykalka dawladnimo iyo nabadgelyada deegaankooda ay hantaan oo sida ma aragtay loo ilaaliyay loo ilaaliyo xuquuqdooda iyaguna ay u ilaaliyaan xuquuqda deegaanka marka waxaan ugu kaliftay in aan doorkii dhalinyaranimo aan ka qaadano madam oo dawladdu ay doorkeedii ay ka qaadatay madam oo xisbiga doorkiisa uu ka qaatay madam oo kabinetka doorkiisa uu ka qaatay in doorkii dhalinyaro ee diaspora ahaan anaguna aan deegaankanaga ka qaadano wax ka muhiimsan in deegaankaga aad u soo laabato oo nolosha la qaybsato oo garab istaagto xukuumadda maanta nagu kaliftay aniga Cabdi Salaan iyo dhalinyaro lamida inaan deegaankanaga ku soo booqano ee waqti aanan iman karin baaba jirta free interview noqday deegaankeenu qof walba qurbo joogo deegaanka u dhashay anytime inuu ma aragtay deegaankiisa ku soo laaban karo ee xukuumadda taa nagu kaliftay anagana waxaan balan qaad sameeynaa inaan hadii aan dhalinyarta dawladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia caalamka u dhalatay inaan garab istaagno doorkanaga aan ka ciyaaro caalamkana aan tusno horumarka deegaanka ka jira waayo horumarka jigjiga maanta ka jira quruxdana aad aragtay dabaqana saaranahay wadooyinka nabadgelyadan hadii aan anagu intaanu qaadno aanu ka gadeweyna caalamka oo nu tusweyna deegaanka naga horumarka uu gaaray de caalamku inama arkayo sida ESTV oo kale ayaanu u bandhignay wadamada Mareykanka iyo ma aragtay dadka shisheeyaha isbeddelka deegaanka naga ka jira ayaanu tusnay waxay naga ogolaadeen xitaa inay rabaan inay mataaneyn ama sister cities waxa la dhaho in deegaankeena caasimadeena jigjiga ay la sameeyaan iyaga ma aragtana marti qaaday haddana waxay naga sugayaan in aanu dib oola noqono horumarkii iyo deegaankii insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhaw xukuumadda iyo dhamaan ma aragtay madaxweynaha uu hoggaaminayo inay noqdaan dadkii saxiixi lahaa mideynta caasimadda gobolka Minnesota iyo dawladda deegaanka Soomaalida midda oo dalka iyo dadka wa sharaf u ah inaan la midoono wadan ka mid ah wadamada Mareykanka waa yahay waa urur run ahaantii la oran karo waxa uu taagan yahay waxyaabo badan oo horumar u sameyn kara dhalinyarada Cabdi Salaan waxa tahay nin dhalinyaro ah isla markaana waxa tahay afayaanka ururkani xoojinta dhalinyarada ardayda deegaanka Soomaalida Ethiopia u dhalatay dhowr jir ayaad ku soo noqotay deegaanka Soomaalida meelo badan runtii waxaan filayay inaad ka gaadhay maanta dhalinyarada deegaanka u dhalatay ee wax baranaysa ee shaqeynaysa iyo qaabka isugu duuban yihiin markaad indhaysay ururkiina maxaa uu qaban karaa run ahaantii qaabka isugu duuban yihiin waa yacni qaab lagu farxo
waxaan u qaban karaa waxyaabo fara badan markii aanu samaynay wada tashi. Waxaan u qaban karaa dad qurbihii joogaan nahay ideology-ga waxyaabaha ka maqnaan kara meeshooda waanu buuxin karaa annaga oo mataqaanay kaashanayna dhalinyarada kale iyagana qurbaha jooga. Waxqabadyadan u samayn karaa waxay tahay hadda koo waxaan u abuuraynaa inaanu samayno library. Library-gaasi waa yacnii dee qurbaha markaa anagu tagnay kama jirin markii anagu dee anugu qabdahar baan iskuulka ku bilaabay maanaan lahayn meel gaaroho laleeyahay waa library. Laakiin markii aanu qurbaha tagnay library wuu jiray, waa meel aan aad uga helay, waa meel aan ku farxay. Deegaanka iyo dhalinyarada waa meel yacnii aanu kaga caawin karo markii aanu iskaashanno annagoo dhalinyarada ah, annagoo la soo xidhiidhna iyaga xiriir wanaagsan markuu naga dhex abuurmo. Iyo mar walbaba annagu kulley hadda way naga go'an tahay inaanu library-ga hadda aanu samayno. Run ahaantii markii aan deegaanka iyo dhalinyarada iyo horumarka ay samaynayaan aan arko waa mid yacnii aad iyo aad loogu farxo. Dhalinyaradii oo iskuulladii aadaysa, dhalinyaradii oo intaas jaamacadihii aadahaya, dhalinyaradii oo mataqaanaa intay jaamacadihii aadaan soo qalin jabinayo oo deegaankoodii shaqadii ka bilaabahaya. Deegaamada mataqaanaa ama wadamada kaleeto nala midka dadkoodu hadda way tahriibaan. Laakiin hadda innaga waxaa layna dhihi karaa waa deegaanka koowaad ee dadkiisu tahriibka percentage ahaan marka la fiiriyo uu ugu yaryahay haddaynaan lahaynba. Dadkeennii waxay u soo jeedaan hadda waxbarasho, intii shaqaynaysayna dee waa dee shaqa si wanaagsan ba iyagana u wadaan inay sii xoojiyaanna waan aniga kula sii talin lahaa, waana dee wax lagu sii farxo. Deegaanka qaabka uu hadda u socdo iyo qaabka u dhismayo waa wax aada loogu farxo. Xisbiga hadda na garab taagan madaxweyneheenna Cabdi Maxamed Cumar Afhayeenka, Maxamed Rashiid iyo dhammaan mas-uuliyiinta kalena, yacni run ahaantii dadaalada ay wadaan dee waa mid aan lasoo koobi karin oo yacni lagu farxo. Anigu inta kale mataqaanaa mas-uuliyiinta kaleetana ayagana inay sii xoojiyaan wanaagga iyo waxqabadka dadkooda iyo dalkooda. Qurba joogta run ahaantii laftirkoodu way mataqaanaa dadaallo aada u fara badan bay sameeyeen. Anigu gobolkan ka yimid waa Manasoda. Yacnii ballanqaadkii markii madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar inoo yimid, ballaanmihii aanu qaadnay badankood waanu wada samaynay. Run ahaantii markaa percentage-ka nagu horay shirkii ka hor wuu yaraa, laakiin sanad walba ama bil walba ama maalin walba dadkii fikradda kale aaminsanaabaa dhankanaga u badanaya. Shirar iyo kala duwan baanu qabannay, waanu sii badanaynaa. Waxaan u malaynayaa dee TV-ga markii aanu idiin soo diray Maxamedow inaad aragteen. Waxaanan mar walba aan rabaa inaan u mahadceliyo dadka qurbaha jooga ee wanaagga ka shaqaynaya voluntary, inay dadkooda wax u qabtaan ama fikir ahaato ama maal ha ahaato ama waqtigoodii iyo wax walbaba ha noqdee, dadkaasi yacni qaabkay u garab taagan yihiin dowlad deegaanka yacni waa waxaa loogu farxo. Anigu khaasatan waxaan u mahadcelini jaaliyadda, gudoomiyaha jaaliyadda oo ahaa Cabdibedel Shuuriye, Cabdullaahi Raabe, dhalinyaradii kale iyagana wanaagga mar walba ka shaqaynaya. Anigu waa mar walba waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin wanaagana sidaa in laga sii shaqeeyo mataqaanaay mar walba la garab istaaga dowlad deegaanka. Waan ku sii talinayaa, waana sii garab istaagaynaa, waana xoojinaynaa fikradahan hadda keennay iyo kuwa kaleba waanu sii abuuraynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Mahadaan Ilaahay baa iska leh.
ويهي عبسلان آد بدو محسنتا أنقو قيبه الدنبه برنامج كان مرتدة تدوات كان كسي سقينا آدنا إذن كاقم هاد علن ليسيد قروح دو بضان آدي قلق يبغى هذا نيسان إن روبلة مركي اللباد أياد ديگان كسو نغوتي آدي قو مركي كوباد مركة آد تيميد إسبدل أن لقياسي كان لكولمي حفلة ديه قربة شوكت الله قواني كلاق يبغى تي سلامك عسى أن نقصها هذا سيدنا نقول مقالة وحوي وحيلة بدن عاد سمايسة أهر مرنيد أو وعي جلنيد يو أساسيت أور انتبا ما أنت نقول كان إسبدل كسماينة يا وما أنت تشجع هرمود أطهاي دتكي أورد شيء قربها كرد يا هنيا مثل هذا هاي دتك الله عن شيء موجين يان صار نقصه ويبنى نساء وحويان ونقطة ميان إن يديكان كل حكة قبضان. السؤال مهم محمد أضل مع سنت هاي. een runtii waxa weeyaan indhahaaga ku macalina ee qurbujoogta dawladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia u dhalatay een waxaan leeyahay waxa tiin dadka ugu nasiibka badan maanta een oo haysta horumar iyo nabadgelyo een inaad idinku nasiib garab istaagtaan dhinacina ka soo wadaan baa loo baahan yahay ee runtii markaan shalay anigu aan laabtay een hadda waxaanu ku nimid dhalinyaro aad iyo aad u farabadan kulan iyo Cabdisalaam baa halkan kula joogna qaar Yurub bay keymideen qaar Mareykan bay keymideen waxaan wada tashi la sameyn doonaa ardayda iyo dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia ee halkan joogta waxaan aaminsanahay inay intan iyo in ka badan insha Allah markaan noqono aanu soo diri doono wafdiyaal fara badan oo dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaaliya Marti Ethiopia oo dhalatay inay indhahooda ku soo arkaan isbeddelka deegaankooda ku dhacay iyo quruxda iyo wanaaga iyo nabadgelyada intaba sidoo kale marba marka si dambaysa ayay sii xoogaysanaysa isbeddelka qurbaha iyo taageerada loo hayo xisbiga dimuqraadiga Soomaaliya Ethiopia oo ah midka toolmoon ee haykalka iyo hoggaanka u haya ummadeena maantana sidana aad aragtid inaga dhigay horumarkana inoo ma aragtay waxyeey shalay baan adan yar maxamed ku sheegay aniga Cabdisalaam baas la soconay marka gaari baan waday labadana basaanayn marka waxaan ku dhacay Cabdisalaam mareenka markay nu joognay in badan beeno BMW gaariga qorqorax badan oo jira aan isla raacnay marka maanta waxaan dareemayaa baan ku iri wadaninimo inaan dhulkayga joogo traffic wadada taagan inuu yahay wiil dawladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia u dhashay uu sanahay ninkii cadaanka ah booliska ah inagu shidan jiray xitaa de skinka ama racism ku xaldho nin cadaan markuu ugu shito nin madow arko halka horaba suspect uu qaadayaa oo marka waxa dareemaysaa wadaniyad iyo muwaadin inaad ahayn wadankaas ku dhashay marka waxaan leeyahay runtii maanta waxaad haysataan opportunity aad wadankiina iyo deegaankiina baad ku timaadaan oo aad ka qayb qaadataan lahaansho intii hore ka badan inaad muujisaan dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ardayda ka ah qurbaha deegaankiinu idin baahan yahay ka dhaqtarka ah inaad dadkaaga iyo shacabkaaga iyo deegaankaaga dabeysa ku baahan inaad qurbaha ma aragtay joogto oo aqoontada la joogtay aakhiri adun midna kuma anfacayso ka macallinka ah inaad macallimiinta dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia wixii fikrada iyo wixii experience ay had ku dhaanto inaad u keento oo kala qayb qaadato ayaa muhiim ah qof walba oo qurbaha joogay deegaankiisa marku soo laabto waa inuu ku fikiro horta koow inuu isagu faa'iido keeno xukuumadu intay keentay waxa weyn 5 milyan ama 6 milyan oo deegaankeena ku nool hadii aad dhahdo oo xukuumadii baan ku sii deeyayna waxa weeyaan waa wax macquul gal ma deegaanka dadka u dhashay ee qurbaha jooga waxa loo baahan yahay qof walba ay maaragtay halka kaga aadan inuu kaga buuxiyo inuu doorkiisa ka qaato inuu isagu faa'iido u keeno shacabka oo uu maaragtay isbeddel u keeno ruux walba inuu wixii uu qurbaha ku soo bartay maadaama oo first wall aan ku noolahay oo dad horumaray aanu la noolahay horumarka iyo fikradaha qurquruxda badan inaan deegaankeena keeno deegaankeenana fikradaha qurquruxda badan ee dhaqanka iyo dalxiiska iyo maaragtay intaan ka qaadno hadda waxaad arkaysaa cadaan dhaanteenaya marka aanu xagga tagno meelaha ugu waaweyn Mareykanka ee dhaantooyinka maaragtay laga shida dhaqanka iyo exchange inaan sameyno sidoo kale insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaalaha qorshaha noogu jira inaan wafdiyo Mareykanka xagga ka keenno xaggan wafdiyadeena sida student exchange oo kale teachers exchange jigjiga university oo maaragtay jaamacadaha ugu qaalisan dalkan Ethiopia ayaa deegaankeena ku taala waxaan la mataanayn doonaa haduu Ilaahay raado oo proposaladooda u geeyayna Minnesota State University oo ah jaamacadda ugu weyn ee gobolkan aan deganahay marka waxaan ku fikireynaa sida 4 sano hadii isbeddelka intan leeg aan keenay
أفرت سنة صوص عطنا إن إنا إنه ما عرفت مالها أدون كأوغو مدام دكتور ودن كان إثيوبيا إنه حتى دق على هذا وكر وسيكرايو إن ديجان كان وكرنا قندون إثيوبيا نمبر ون مدانا وحكينا كرتا إن ده اللي يرد دول ديجان سومالي إثيوبيا دور كجعد نقاطنا الحكومة ده يحسب جود قرب يستعان يجوا موشنا يلا هانشوا يسكو في لانشوا يودن النمو إن تبع عد إنه رستاي كرتا مركز ميجرتو مركز محمد أيا بأم حسن تاي رنتي iyagana lahanshaa inta ay in ka sii badan inay dareemi doonaan oo interviewgan iyo midka far badan baad la yeelan doonto anaguna ma arta aan sii xojinayna shaqooyinka iyo laban laabka adiga iyo bahda iyo STV na mar walba waxaan uga mahadcelinayna sida ay noo soo gaarsiyaan isbeddelka oo qayb aad ka tihiin maanta inaan halkan joogno wayahay aniguna aad baan idinkaga mahadcelinayaa anagoo qaybihi dambe iyo gabagabada barnaamijka ku saqeyna cabdisalaan gabagabada iyo fariimaha uu markaa bulshada iyo dhalinyarada iyo wax weyn dowladaba u gaarsiinayo aan siin doono isla adigaan kugu soo noqdo maadaama tahay gudoomiyaha ururkani xoojinta dhalinyarada iyo ardayda deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhalatay ururkiina qorshe ahaan maxaa u qorsheysan sida idinka maqlaynaa inaad sharar qaban doontaan oo jigjigaad ku qaban doontaan ma idin qorsheysan maxaad igsanaysaan qorshaha fog iyo kan dhowba maxaa ka mid ah waxaan igsanaynaa waxaan leenahay maaragtay vision iyo mission ururkanagu hadda runtii meel aad iyo aad u fiican buu marayaa ururkanagu waa urur ma aragtay ka hortaagan wax walba oo u diidayo diidan xeer wax walba ka soo horjeeda xeerka u yaala xukuumadda dowladda Soomaaliya Itoobiya ururkana wuxuu ogol yahay wax walba oo ma aragtay ogoshahay xisbiga dimuqraadiyada shacabka Soomaaliya Itoobiya laamihiisa kala duwan haddii nabadgelyo noqoto dhinac walba inaan kala qayb qaadano waxaanu qorsheysan inaanu sameyno public library aanu runtii already bilownay designing kiisi aanu ugu magac dareyno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu bixin doono CMC public library oo rabno in ma aragtay aanu jigjiga ka dhisno main ka ugu weyn goboladan aanu branchiyo u sameyno which is waxaanu qaban karno hadaan ahay dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya u dhalatay insha Allah waxa rajaynayna inaan ku guuleysan doono waxa kala qorsheeyay anaga ku jira saan ku sheegay inaan mataaneyno jigjiga iyo gobolka aan ku noolahay caasimadiisa ee Minneapolis inaan mataaneyno jaamacadda jigjiga university iyo sidoo kale jaamacadda Minnesota State University inaan runtii waxa aanu awoodno anaga waxyaalo aad iyo aad u farabadan oo qaban karna inaan deegaankarnaga aan la wadaagno waxa kale oo qorshaha hadda aanu u nimid kamida inaanu qabano shirki wada tashiga iyo isku xirka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ardayda intaba oo jigjiga ku qaban doona toddobaadka soo socda hadduu Ilaahay raaxado kaasoo wada tashi kulan dardaarmayno maadaama aanu deegaanka anagu aan inta ka maqneyn ku soo laabanay rabno inaan maaragtay xoojino nabadgelyada iyo ardayda iyo waxbarashada in iyaguna sidoo kale dhalinyarada deegaanka ay muujiyaan isbeddel cad oo ay ku garab istaagayaan xukuumadda kuna dadaalaan sidii ay wax baran lahaayeen sidoo kale waxaan qorsheysan inaanu sameyno documentary meelaha ugu maaragtay runtii mashruucyo waxa ka socda deegaankeena aad iyo aad markii la eego u culus inaan mashruucyadaas aanu tusno caalamka deegaankarnagu maaragtay security-giisa iyo maaragtay biyaha ku jira iyo resource-ka ku jira waxaan rajaynayaa mar dhow in deegaankeena sida hadda loogu tartamay si ka badan loogu si tartami karo waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee halkan joogto inay baraarujinaadaan inay muujiyaan lahaansho garab istaagaan xukuumadda maaragtay iyo xisbiga dimuqraadiyada shacabka Soomaalida Itoobiya ogaadaan shalay waxay ahaayeen iyo xisbiga meesha uu ka soo qaaday oo maanta aniga jaamacadda kumaba ogeyn jigjiga opportunity inay jaamacad ku aadaan isagoo guriga hooyadii ka soo cunay oo ka soo cabay haddana habeenkiina u soo laabanaya maxamed oo runtii wax aad loogu farxo inaan leenahay saxufiyiin dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay sida maxamed Soomaali oo kale inaan leenahay cameramanno iyo technicianno aan inaba caadi ahayn oo runtii adduunka na gaarsiiyay in meel walba laga daawado deegaankanagu wuxuu ku sugan yahay maanta runtii sharaf bay ii tahay in maanta aan deegaankayga ku sugnahay waxaan dareemayaa runtii farxad aad iyo aad u farabadan waxaana ballan qaadaynaa sidaan horeba u ballan qaadnay inaan gaarsiin doono in a short time period meeshan iyo meel kasoo ka fogba insha allah hadduu ilaahay raado dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida inay kasoo qayb galaan shirka aan qaban doono ardayda iyo dhalinyarada inta macquulka ah iyadoo aan goobta kasoo sheegi doono gadaal marka runtii qorshayowga naga intaas ka mid ah qorshayo farabadan oo kale oo ma aragtay kuwaas waa short time qorshayowga naga long term iyaguna ah inaannu waqtiyada future-ka aan qaban doonana way noo qorshaysan yihiin
ويهي روب لاد بدو محسن تهي عبد السلام مادام قنتي قبيدي برنامج كينا مرتضى تضباطكا آن سو قادني آن آدنا إذن كاقمهد عن ليو وقتي كان قالي قادي لقادتين أدقوا كوها اللي يمقع عقا أوروركا يادقوا كوها اللي يمقع دان يرد الدقان كصومال دي يتيب يود الله تيكوا قربها تشوغا إيا كوا قدها تشوغا فرين تادو قد بني سي قدهان شعب كدقان كصومال دا هورمركا المان تلقاري سيدي اللوغو سي مريدلين لها iyo dhalinyarada dadalada waxbarashada iyo qaybaha kala duwan bay ugu jiraan ay u sii taabagelin lahayeen fariintaad aad ku soo gunaanadeysa waxaan ku soo gunaanadayaa anigu isku xidnaansho dhan walbaba ah anagu runahaantii hadda waxaan u nimid number 1 waxay ahayd inaannu halkan shir ku qabanno kaasoo ah inaannu ogaano dhibaatooyinka ardayda haysata waxaanu ka caawin karo dhankanaga taa markii aanu ogaano codsiga hadii aanu mataqaanay samayn karo anagoo fiirinayna ardayda hadee nambarkooda codsiyada aynu weydiistaan waxa alaale waxaynu weydiistaan waxaanu ka samayn karaa inaan horto number 1 markii aan laabano inaanu ku dhaqaaqno ayagana waxaan anigu run ahaantii kula talinaya media ina isticmaalaan Facebook oo kale too in la iska barto taasoo ah meel aanu ku wada xiriiri karno ama qolalka fiber oo kale meel hadda qolal farabadan baanu sameeyney WhatsApp oo kale tala sameeyay isku xinaansho horta dhalinyaro hal meel ka soo wada jeedo oo ma taqaanay xiriir la inaannu noqono dal iyo deegaanba taa markaanu sameeyno waa la ogaan karaa yaani dhibaatada ardayda halkan ka haysanaysa ay uga baahan yihiin qurba xagga markaanu joogno marka la leeyahay mataanayn halkan iyo Minnesota mataanayntaasi waa wax faa'iido badan ku jiraan ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ma taqaanay shaqo abuuris ha noqoto waxyaabo kale dan ama business ha noqotee example dhakhtarrada oo kale qalabka isticmaalaan hadii aanu hay'ad ahaan ugu tagno yacni waa waxayna siin karaan anagoo de proposalka si weela u diyaarinay qalabkaana hadii aanu u keeno dowlad deegaankeena ardayda ah yacni waa wax u taraya anagiina waxaynu noqotay wanaag ayagiina ma taqaanay waxay u tahay wax tarbay u noqotay taas waa tan rabo inaan mataqaanay aan ku soo gunaanadanay number 1 inaan horta wada xiriir leenahay isbarano waxaan iyadoo kale to ku sii talinaya maxamedow run ahaantii de horay dushoon baan iska naqaanay inaynu horta bal ama media ha noqoto ama maamul ha noqoto ama meel walba ha noqoto inaynu horta wada xiriir leenahay taas aniga kulay muhiimadayda ii ah taa markaanu sameyno wax walba suurtagal buu noqonayaa shaqaalaha dowladda iyo dhalinyarada waxbaranaysa iyo kuwa waxbarahaya waxaan u baahanahay inayna un ku hadlaynin madaxweynaha basan yacni dadaalka uu madaxweynuhu wado mid la mid a iyaguna de shaqsi walba horta taana inay faran tahay sida dadka qurbaha jooga oo kaleeto badankii hadda uu badan yahay inuu wanaag laga wada shaqeeyo la wada firfircoonaado laguna wada dadaalada sidii wanaag iyo un laga talin lahaa horey sidaynu ugu socon lahayn anigu taasan kusoo gunaanadahaya maxamed aad baa u mahadsantahay runtii gabagabada waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan adiga iyo bahda iyo stv aad noogu martiqaateen barnaamijka toddobaadka waxaan ana halkan ka salaamayaa dhammaan bahda iyo stv marka koowaad xukuumadda dowladda deegaanka soomaaliya ethoobiya oo ugu horeeyo madaxweyne cabdi maxamuud cumar xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaalida ethoobiya guddoomiyihiisa mudane maxamed rashiid golaha kabinetka dhammaan shaqaalaha dowladda deegaanka soomaalida ethoobiya ee u guntaday maanta isbedelkan inuu keeno waxaan salaamayaa dhallinyarta dowladda deegaanka soomaalida oo dhalatay ee caalamka ku nool aanoon kala qaadqaadaynin dhammaantood waad salaamintihiin inay arkaan ku soo noqdaan waddankooda ayaan ka codsanayaa idinkuna aad iyo aad baan idiin salaamaynaa waxaan rajaynayaana in sidan iyo si ka qurux badan deegaankeennoo ah insha allah iyo kulanka naga dambe aan isu soo laaban doono hadduu ila yaraada aad baan kaaga mahadcelinayaa
محمد رنتي نن دان يرى تاي كل حريركا دان يرى دبد يجدهن وحكمة تاي مدة عن هالكن ونمت مرك هالكن عن كبلونه إن ديجان كا إن بدن بتجوبشوك وصاحيد إن قربتشوك تديجان كود على تاي دان يرى ده عالم كا إن بل ما عرفت فكر سداد كأمي سنت هاي محادثة كلها تنلا دان يرى ديجان كود على تاي عالم كنول إن هرت الربلو إن وادجوك قاضي een hada korona wareys sameeyay su'aal aniga laygu ma soo celin layma weydiin een badanaa wixii fariin ay wixii tala ah iyo wixii magaranaysa tusaale ah mar walba ESTV aan u fadhiya mar hadda ma soo gudbinayo isbeddelada jira wixii bilaaminaya aan hormuud u ahay oo aan tusayo een waxa weeyaan waxa ka dhigan tahay tala iguma laabna hadana waxay ahaataba runaanta markuu wareeyso waxaan idin hambalyeynayaa ama idin ku hambalyeynayaa shaqada aad haysaan ee dadaalka aad sameeyneysaan ee dhalinyaradina isku duuban ee isku qalbi xaadan wana loo baahan yahay maanta in dhalinyaro u kacda deegaankooda marka meel walbana waxa weeyaan gaadsiya wixii deegaanka ka jira marka tala ahaan horta hawsha idinku aad haysaan inaad kubcisaan inaad xoojisaan ayna noqon mid aydan aad ka caajistaan ayna noqonin aad si kubcisaan oo ay noqoto mid idinku aydin ka go'an tahay lahaanshana la timaadaan aydan cid kale wax ka sugin idinka halaabuur la timaadaan dhalinyarada kale ee dibadda joogta iyo kuwa dalka joogaba mar haddii tala igu soo gudbisay ama adigu soo leexiseen waxaan la yaanin walba waxa weeyaan dalkiis ayaa huran deegaankiisa huran deegaankan baa xad leh waxa weeye fursad hadaan uga ka faa'iideysan weyna dhalinyar ahaan iyo dad ahaanba hada ajnabi baa ka faa'iideysan marka waxa weeyaan dhulkan ballaaran ee u baahan dhalinyaro maskax badan aqoon leh inay ka faa'iideystaan marka dhalinyaradeena guud ahaan kuwa media ka shaqeynaya iyo kuwa waxa weeyaan meel kasta jooga waxaan u baahanahay isku duubnaansho iyo wax wada qadab qabsasho marka aad baad ugu mahadsan tahay inaad su'aasha igu soo leexiso waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba aad ku sugantiin waxa intaasi noogu idlaaday waa barnaamijkii martida toddobaadka oo ay toddobaadkani marti iigu ahaayeen mudane khadar maxamed colaad oo ku magacdheer rooble oo isagu ah guddoomiyaha ururka xoojinta dhalinyarada iyo ardayda soomaalida etoobiya goob walba ay ku sugan yihiin sidoo kale waxa barnaamijka igala qayb qaatay isla markaasina marti iigu ahaa mudane cabdisalaam carab khuuriye oo isaguna ah afhayeenka ururkani xoojinta dhalinyarada iyo ardayda soomaalida etoobiya aad baad u mahadsantiin mar labaad mudanayaal anigoo maxamed xasan xaashiya ayaa barnaamijka alaaba idinla socodsiiya idiina soo saara saaxiibkay maxamed xasan faarax ayaa dhinaca kaamirada iga taageerayey dhammaantayda isku duuban barnaamijkan mid la mid ah intaynu ku kulmi doonno hadduu eebba nagu simo nooli kulantay.